in aan shaweynaha soomaaliyeed ku wargeliyo in maxkamada cadaalada aduunka ay go'aan kama dabaysta shalay galab ka gaadhay dhegaysiga dacwadii badda ee u dhaxaysay soomaaliya iyo kenya dacwadaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay dicembar waxa ay muddoba u madlanayd in la dhegaysto doodaha afeed oo loqoda af ingriis lagu <laughs> yidhaahdo oral hearing in dhinacyadu maxkamada horteeda ay kasoo jeediyaan maxkamada go-aan waxay shalay ku gaadhay dhagaysigii dacwadda oo horena ay u muddaysay hase yeeshee kenya ay codsatay in dib loo dhigo inaan la aqbala haynin in dib loo dhigo mar dambe sidaa daraadeed dhinacyadu ay usoo diyaar garoobaan

insha allaahu aniyo tobanka ilaa sagaaliyo tobanka maarso oo sanadkan labokunabaaniyo ko ayaa ay hirgelaysaa maxkamaduna go-aamisay naguna warkelisa dhinacyada dhammaantood waxaan shacwiinaha soomaaliyeed u sheegayaa anagoo ku kalsoon ilaahay ku kalsoon taageerada iyo garab istaagga marwalba aad dowlada soomaaliya la berbertaagantihiin in aynu ku matelno danta ummadda soomaaliyeed xaq iyo cadaaladna ku helno doodeenna iyo dacwadeenna kuna kalsoon dhexdhexaadnimada maxkamadda cadaaladda aduunka in aada noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhamaato dacwadaasi waxaanu hambalya madaxweyne maxamed cabdulahi farmaajo oo afartii sanadood oo run ahaantii uu xilka hayay habeen iyo dharaar heegan uu ahaa la socday taageero dhinac walba ahna niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la berbertaagnaa khubarada sharciga <goda> iyo mas-uuliyiinta <goda> soomaaliyeed <goda> ee gacanta <goda> dacwaddan ku haya waxaan leeyahay dhammaanteen haddaan soomaalinahay guul baan inoo rajaynayaa waana ku han weynnahay insha allahu in cadaalad xaq ah ay ku dhammaan doonto dacwaddani